saraakiishii nidaamkii jiray dadka cadaadi jirtay oo dili jirtay oo ciqaabi jirtay oo waxay jirtay ayaa waqooyiga soomaaliya madax ka noqday kuwii militariga ahay oo dadka maxaan waa qafaali jiray oo xorriyadda ka qaadi jiray qaarkood ayaa maxaan ku raadaa madax ka noqday walaalaha waqooyiga soomaaliya degan ra'yulaakhir la imaada ra'yulaakhir la imaada yaan laydinku aamusanin koofurow noo wadaa koofurow aaday muqdishow aaday xaggow ka dhacay intuu yeelay yaan laydinku aamusinin waa laydin aamusinayaaye ogaada doorashada madlan ee bisha november la madlay guul iyo nabad inay ugu dhacdaan rajaynaynaa waa la jecelnahay inay guulaystaan oo nabad ay ku dhacdo doorashadaas oo hoggaan sharciyad leh uu yeesho deegaankaas oo sidaasi dalku uu nabad iyo istiqraar ku helo nidaam dowladeed ayaa waqooyiga soomaaliya wax u dhimay dadka waqooyiga waxaa loo sheegay nidaam ma ahane koonfur ayaa idin baabi'isay haddii dadka loo sheego la yidhaah war annaga nidaamkiyaana dilay adigu waxaad aheedaa la dhahaa qofka dhahayo madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogtay ayaa la weydiinayaa adigu maxaad ahayd sow nidaamkii ka mid eh ma ahaynaa la leeyahay si aan loo dhihin marka waa inuu leexiyaa baasha uu yidhaahdaa meelahaasaana laga jiraa saraakiishii nidaamkii jiray dadka cadaadi jirtay oo dili jirtay oo ciqaabi jirtay oo waxay jirtay ayaa waqooyiga soomaaliya madax ka noqday kuwii militariga ahay oo dadka maxaan waa qafaali jiray oo xorriyadda ka qaadi jiray qaarkood ayaa maxaan ku raadaa madax ka noqday waxaan rabaa marka caawa sanad guurada 64aad iyo burburkii 34 sano kadib walaalaha waqooyiga soomaaliya degan ra'yulaakhir la imaada ra'yulaakhir la imaada yaan laydinku aamusinin koonfurow noo wadaa koonfurow aaday muqdishow aaday xaggow ka dhacay intuu yeelay yaan laydinku aamusinin waa laydin aamusinayaaye ogaada xor waxaa u tihiin madaxdana inaad question garaysaan aragtida iyo philosophiga dowladnimada ee laydinku wadana aad question garaysaan caloolo waxay ku bukootay laguma daaweeyo dalkaani wuxuu uu ku burburay iyo fikirka uu ku burburay iyo hoggaankii iyo taladii uu ku burburay laguma daaweyn karo maanta waxaan joognaa maalin aan dhahno waxaan mala samayn jiray haa sidee loo samayn jiray sidaan haye aan ka leexanno saan aan u samayno laana sidii loo samayn jiray haddaan u samayno wixii aan heli jirna unbaan helaynaa wax ka duwan ma helayno si wixii aan heli jirnayna waana anfici waayeen wax ka duwan si aan u helnahay waa inaan si ka duwan wax aan samaynayno ee nidaamka dowladnimada waafaqsan aan u samaynaa marka intaasna waxaan rabaa fariintaas yarta ah walaalaha waqooyiga soomaaliya degan inaan gaarsiiyo waxaanan u rajaynaynaa asal waxa aan nabadaan u rajaynaynaa waxaan uga digaynaa wax kastoo colaad keeni kara wax kastoo cillada keeni kara nabad iyo dimuqraadiyad doorashada madlan ee bisha november la madlay guul iyo nabad inay ugu dhacdaan rajaynaynaa waa la jecelnahay inay guulaystaan oo nabad ay ku dhacdo doorashadaas oo hoggaan sharciyad leh uu yeesho deegaankaas oo sidaasi dalku uu nabad iyo istiqraar ku helo xumaan walaalayaal idinma la jeclin fashil idinlama jeclin wax inay idinka xumaadaan idinlama jeclin guul iyo wanaagaan idinla jecelnahay waad fiicnaydeen wax fiicanaad qabateen marar badanna dadka koonfurta soomaaliya ku nool way idiin baxsadeen way idinku dhex badbaadeen way idiin tageen kayd soomaaliyo leedahay ayaad ahaydeen sidaas daraaddeed sina uma jeclaan karno in qalqal iyo khalaanqal uu dhexdiinna ka dhaco in laysku caqli celiyaan rabno
عقلك إنه شقيه أن دب أن محوها لسوا نغلرنا مدن ما وحن أين معنا كويا لن مينو ما أنتنا دليل كذي واهينا ضد أن سوا هو يسجر أن نجا دفاع نوجا جرجري أن نجا بقي جري أن وحكولا هين وحكوش شيئا هنا أيجا وحي أن كوش شيئا هنا أنت إسك حال على استان وحي أن هاي السنة هدا أصعد عن كلا تجا سببه kala tagga sabab u ah idin kuna mabad baadaysan anaguna mabad baadaynaa aan dib isugu soo noqono dibna u yaglayno jamhuuriyad Soomaaliyeed oo mideysan oo hal wadan ah oo hal dawlad leh oo hal nidaam iyo hal dhaqan leh hadii aan leeyahay abka dahabalas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhamaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalas oo adeegyada dheeraad lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada